محمد يوسف قرو أو أه قدوم يها الدقمة حافون أو الله لو رباهين تقرن كايا وحو شاقة إن روابو كي دبالها وتأي حالي إلاي ما أنت كدا أي الدقمة أي كد لين سيداد غفا ودراتي دالك هي من كواسي أو أها كلومة ستو وحو شاقة إني جران قصارة هنتي يده أين ودان قرمد لو في دين إيا دادك سامينتا كويا شان روابك إيا سدو كالدو فانتا وي أكو ديناك حافون وحكد أي روابي حالي قدم له حدين روابك بلودان وعلى دوفان حقل أو عاد بدران واقرتين مهارة حافون قوليه وابر بلسي قوليه يوضن واجمان قوليه يوضن واجمان وحانا سقف كلاسة عيا كالوميسة تدك وران حالة دول قاليس كي يوضن بلقاء وابر بلسي حماليه لاشن كي قوليه وابر بلسي كيزيزة لنتوا يمانيه dina kala degmada gumbax ee gobolka bari wadooyinka ayaa go'an roobabkii ka dhacay maanta ilaa iyo xalay qasaaraha hantiyada ayaa la soo sheegay sida ay dadka deegaanka noo xaqiijeen gudoomiyaha degmada gumbax maxamed axmed muuse walow ayaa xaaladda degmada iyaga waramay dadka degmada guud ahaan waa go'ayeen in roobku daayeen wax isku socon kara oo si dib kalena ma jiro hata anagu waa u gurnaan weyna reerbaadiyaha suugo dhowa waa u gurnaan weyna baa u taagsan majidka naga galgalay ma dara ila hadda wax gurna loo gaareen ma jiraan roobka iyo dabeelaha iswata ee ku dhuftey gobolka Bari ayaa waxay saameyn ku yeesheen dadka xoolo dhaqatada Samatar Saciid Jaamac waxa uu ka mid yahay xoolo dhaqatada degmada Gumbax gobolka Bari waxa uu TV-ga qaranka u sheegay in tira ari ah ay uga dhinteen roobkii xalay waxa uu dhanka kale uu sheegay in ay jiraan dad kale oo xoolo dhaqata ah oo go'doon ku jira anigu kulli ari aan wadiyo ari kiriladaatan antigii waxaanii labaatan meelahaas baan kulli qadar qiimeyn baan aad aragno magarta ariga roobka la yidhi iyo dabayl waa gartay aniga ahaan way soo taraan way waa gartay gudoomiyuhu hadda xogta kulli aan ugu soo hormaray kulli hadda aan yimid tiimkiisa waa wataa marka way kan hadduu baaraya baan umay xogta baaraya anu kulli arigaas 13 32 haddii waajib si faarig iyo ari badan haddana 4 naasaa istaagay yaro dad iyo loo shidayaa inuu ka reeyo iyo inuu ka doono agaasimaha hay'adda masiibooyinka Puntland ee Hadma Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciirow oo wareysi gaaris ee TV-ga qaranka ayaa xoolo dhaqatada iyo waliba kalumeysatada ugu baaqay in ay galaan meera dugsi ah dooyaha ganacsi ee kalumeysatada dooyaha ganacsi ee isaga safra dalalka Imaaraadka Carabta ay joojiyaan labada maalmood ee soo socda safarkooda labada kalumeysatada ama safarada ku safarta oo gaariska ama ganacsatada ah inay labadan maalmood oo soo socda ilaa saddex maalmood ay hubiyaan oo ayan sabada gelin qolada kalluumaysatada iyo qolada ganacsatada labadooda midna dadka miyiga ku nool oo deegaanadaas u dhexeeya maaragtay wixii isku shuban Bari ka xiga oo dhinac walbaba ha ahaadeen oo badda Cabsan ku hoolaadeen ama badda Hindiya ku hoolaadeen iyagana agagaarkaas wixii degan inay meelshada ka togaga iyo dhulka biyan bareeka inay iskaga baxaan hadday horey uga baxaan horey baan ugu sheegnay hadday horey uga baxaan inay iskaga baxaan ilaa caawa حسن هيكل ورباهين تقرنك بوصاصو